wasiirka warbarashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya geedka duuleedka magaalada Baydhabo dhiniga koonfureed gaar ahaan xaafadda wadajir weybowso ka shidika iskuulka kooban 10 fasal kaasoon iska jara iskuul hoose dhexe weybo iskuulka cusub ku mid ah iskuulanka tar galanti halka bardanse bilaashe ardada kanala guda magaalada Baydhabo oo ka jaran kaamuka magaalada Baydhabo Axmed Cali Isxaaq oo madaxa hay'adda concern iyo waliba oo sharaxaad isku biyay iskuulku ka dhisayaan duuleedka magaalada Baydhabo farxanaan iyo gargelin saas oo kale bulshada xaafadda iyo gudoomiyasha kaamumka iyo idan dhawaa inta la ku heegay iskuul dugsi hoose dhanka kooban xaafadda wada jira wasaaradda waxbarashada oo ninka wasiirka Daniel Goob iyo hooyada Queen Kunsaar oo maanka mahadnaqaan iskuulkan baaxadiisa inta dhanta 10 fasal iyo maal xafiis iyo adeeg ka kooban maal darbi jiira wareejinay oo ayaalka deegaanka hadii ka hor oo salaam tahayday taas oo barbaan hadda waa ismaayeen faa'iideysan doona bye bye eedinka faraxsanaa oo hadda maanka mahadnaqaan intaan ku shaqaytay arrintan oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda kunsaar oo geedka meel raayaan meel daga xadkan iskuulka waxaan hadda oo xaalad bay shaqadiisa socoto sida oo isu sheegay laga injineerkana hadda 4 maalmood ugu gabagabowdo doonto wasiirka waxbarashada iyo hay'adda iyo tacliinta dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya mudane mide ee uu koray ku hadlay iskuulkan isugeedka shidka dowladka magaalada Baydhabo oo soo bulshadan ka baaqay inta ilaalsan iskuulkan magaaladan sida loogii magaalada Baydhabo qofintu badan ka noolin oo tagaas dhinacanka badan yihiin ee tamay ilaahay dhiniga conference oo meel ilaahay magaalada muddo lama 3 bilood ku horna meel ilaahay iskuul noocan ayaan ka dhagax dhigni bulshada oo dhinigaas magaalada wabooyiga ku degaas oo meel ka barakaayashan ka badanayeen may mahadweyn in jeeday markan koraytay hadda concern oo nin suurta gelid iskuuladan atiya meel ilaahay dadkan wasaaradda ka taageerta si wasaaradda indheersi dadka bulshada markan mahadweyn aan ku hayto wasaaradda waxbarashada ee concern iyo EU oo yana aftay meel ilaahay dhaqaalahan bii haytiyo iyadan ka mahadsiin cid ka soo qashaytay wasaaradda waxbarashada may hadafshi aha silindersi lahay dadkan ka meel aan ka tabar doran oo waxbarashadan baahan deegaanada iyo roontii linka jeelay dareemo korta magaalada Baydhabo geedka meel ku roognay meel ilaa 20 km 25 km in jarta magaalada ha ku bani oo deegaankan anta degannada barakacyaal antani xareereysan dhamaan araga kortan ay in dad oo qahoote ah ha ku qahi dhibaatooyin ha qabsadi abaare in nabadgelyo darar antan wada rooga in dad ku mid ah dadkii meel ahaay oo dib lahan ku nagay wadanka Kenya qahootiga meel iskaada jareen oo naftiyo dhowr kun ay inta ka noolin deegaanadan ay markan si dadkaas ku faa'iideysan dadkan qahootan awood man lahayn intii ciyaarsho aan diran iskuulka han ka dhow meelin way waa ilaa 10 km aan jira markan ciyaarsho awoodan in lahayn inay ordayganta lagu diray meel iskuulka seed hadan hanagada dhaqaalana ku bii korna baawran raasi kor markan geegan in guriyaalasho meelihii oo deganaan oo ka sheegan iskuulka meel ahaay wasaaradda farxad weynaan qaata way ku goona si kasta meel walba meel ahaay dadkan ruugan si laga deersi lahay iskuulku inta la ka dhisi waa iskuulkii lamaad oo meel ahaay oo meel aan dhikahay sanadkan gudaashay oo qaada doona ilaa arday 1000 arday aan ku faa'a meel ahaay qaada halkii mar aan intii ku faa'ideysan la fado maalintii halka barada doona dadku ku faa'iideysan doonana dhamaantii in dadkii bulshadan ka liididi in awoodnani wal isku biyaan dadkii qahootaga hayeen markan 10 fasal oo fasidiyo musqulosho ilaa meel ahaay barxad iyo ka dheelan bunoona eta markan farxad weyn aniga ta wasaaradda way rajay doonaa bisoo meel ahaay sidaa injineerka nin sheegay ani markan ka horeeyta sanad dugsiyadka marka furmo iskuulkan usun hor la ku fura dhamaan dadka deegaanada ku faa'iideysan ciyaalsho siinta walanka barada lahaayeen markan wasaaradda way ku goona markan meel walba oo lanka baahnaada lahaay hay'adaha ku taageera waxbarashada inay ka taageerto si indheersi lahayd waxbarashada meelo lanka baahanyi way ku mid tahay
ay la baahaydan ku weyn ku jirtay markan hoolas badan la ka jar dadka bulshada deegaankan caabada wada jir iyo idanka mahda anagaana naftiyo sidii oo farxad iyo ani meel raay dhulkii laga dhisi lahay iskuulka naftiyo dadka deegaanka dhiibeen dhamaan maamulkana meel raay ka mahdagaana oo degmada committee ee suurtagelinay dhulkun lan hal iskuulka farxad weyn aniga tahay iskuuladan meel raay way rajay doona ardayga dadkan way wal ku bedel kore qohotnimada inta ku baahan ani ayaal iyo wala bar hadii kala adag dasiyo ku ka baahan markan waxbarashada way qayb weyn ku qaadan doontay dadkan tii nololiyo dib aan helan oo nolol meel raay ku baahan dadkan way ku baahan dad baadiyaha ku baahan dad tuulooyinka ku qaxiyo markan waxbarasho fursad horeeyman helna fursad weyn aan atan yara markan way rajay doona insha Allah taala hay'adaha kalena way rajayne sada oo kale ani iskuulo oo rasmi iskuulo permanent iskuulo dhara wayna dhibay iskuulo emergencies ee jingada aan si jiraan markan way baahan meel raay bulshada iyo wasaaradda way baahanina iskuulo si jiro muddo badan walbarasho badan nasiib iyo markan taas intii la helay way muhiim aan atan tii waxbarasho wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwadi iskuul oo si bilaash ah walan ka barantay ku rigir deegaanada iyo xanaada yaatir la kasoo biyo oo ay ku midahay iskuulada hore ee dowlad galantay ee Kaayti Faisal Daawud Sanke JSTV Baydhabo.